سومالي لان احمد محمد محمود سيلانيو يوفتي وقامنا ايو قاري مقالة قبيلي وزيرة عصوبة وزارة وحبرشادة دولة فدرال كاو مانتي حلكي دي لوريكتي وزيرة كترسان دولة سوماليا يغار كميدة سفيرة دولة عالم قوفة ليا سوماليا وكتعسيي قاري دي كتمي قدوميه بارلمان كي تبوتي حزب قويدو مانتي مناسبة لغو تاقير ايو هرمارين تادل يرادة كوقبتي مقالة هرقيسة وزيرك وزارة عافمات كبوت الآن عمان تتوبر وفريقار كمدة شغالها وزارة داس مرأيها دكدة بربراء وبينيين ان دكدة سيلبوري تي شركة برايفة دا ايو وراركي وقدم بيي وضن كبريتان قدبة داس يغضبة كله وحو الديارة ورية محمد شيبي قدر رح يسيس كدب الديار قروبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلان توا عن أوان أكسن داوة ديال ميل كستون دقاد داوة نيسان كسور دواة دا ورقة رويل تي في وسيطو سيدين كاقا إيمانية استوديا مقالة دا لندن ورقة نوحا يدلا سعو سيدونا أنيقو محمد عبد السلادة مدحويناها السومالي لان أحمد محمد محمود سيناي وفد بلاران وهو قامين يا يامان توحا يقارين مقالة دا قبيلة هالكاسي وسيديرن لوغو سور دوويي wafdiga madaxweynaha ayaa waxa magaalada Gabeel ay kaga qayb galeen munaasabad ballaaran oo ku qalin jabinayeen ardayda dhigata jaamacadda Timacade ee magaalada Gabeel warbixinta warka waxay noo hayay wariyeyna Sakariye Raage madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Gabeel ee xarunta gobolka Gabeel halkaas oo uu kala qayb galay munaasabad loo sameeyay ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Timacade ee gobolka Gabeel wafdigani ayaa waxa madaxweynaha ku weelinay xubno ka tirsan golaha wasiirada xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada iyo saraakiil sare oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland maamulka gobolka Gabeel iyo ka degmada Gabeel ayaa madaxweynaha ku soo dhaweeyay kontrolka dhinaca bari ee magaalada Gabeel halkaasii oo laga hortagay farta gaashaaman soo dhaweynta madaxweynaha intaas kadib waxa uu wafdigani u hoggaaminayay madaxweynuhu isku soo biyeeshteen holka jaamacadda Timacade oo ay ka dhacaysay munaasabad qalin jabin maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Timacade ayaa halkaas si diiran ugu soo dhaweeyay madaxweynaha gudoomiyaha jaamacadda Timacade professor Ismaan Aw Yusuf Magan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu yiri oo ah gudoomiyaha jaamacadda Timacade waxay jaamacaddu markhaati ka tahay in madaxweyne ardayda ku hortaagan ay dhammaan buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa in uu ardaygu qaato shahaadada digriiga ama diblomada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii suurtageliyay. Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay Salaadiin Cuqaal iyo qaar ka mid ah ardayda qalin jabinaysay. sidoo kalena waxa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada Marwo Samsam Cabdi Aadan wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Soomaale wasiirka caafimaadka Saleeman Ciise Axmed Xaqla Toosiye wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliland Dr. Muuse Qaasin waxaa
جماعتان كلا إيكو وينه وين الجماعة آدوا وقتن وين آدوا وقتن وأدو صوت ممتن وحيابها عيد قبتن يعده دي مدرسة وشيرة سلبان حنشعر هين آد لو تعقل أيوه قبل قبدي مناسبة تاسي أيا وحا صواف ميرين مدحوينها جمهورية سومالي لان وحانو هالكاسي شهدو ينكو قدوسي أرده إذي قلن جمينة سيكوي كالما هو وهرية كتيري halka uu mashruuc kale oo dhagax dhigay sikiriye raage ibraahim royal tv gobolka gabeley wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada ee dawladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxa uu la wareegtay wasaaradaasi waxana munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya oo xilwareejintan ay ka dhacayse warbixintaasi nooga soo diray wariyeena maxamed ibraahim gabo wasiirada cusub ee wasaaradda waxbarashada oo la hadlay sawir baahinta iyadoo ku sugan munaasabada xilka kula wareegaysay ayaa ballan qaaday in arday kasta oo Soomaali ah uu heli doono waxbarasho tayaysan wasiirada ayaa sheegtay inay sare u qaadi doonto heerka waxbarasho ee gudaha Soomaaliya si caalamka ay ula jaanqaadaan ardayda wax ka barata gudaha dalka Soomaaliya diyaarsan oo la tartami karo jawiga adduunka oo ka socdo hadda ma haysano meeshaas mana gaarsiisanin waan u baahanahay inaan ka fikirno inaan cadaalad iyo sinnaan iyo waxbarasho tayo leh inaan u soo saarno oo muwaadinka Soomaaliyeed sida aan rabno oo adduunka la tartami karo inaan u soo diyaarsano. Taas waxay keeni kartaa inaan u ogolaano aan fursad waxbarasho siino arday kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo. Gobollada, madaxda, dowlad goboleedyada meel kasta waxbarasho Soomaaliyeed in la gaarsiiyo ardayda dhan lagu gaarsiiyo waa kow waxbarasho oo sinaan leh waxbarasho meel qaarkoodna tayadooda aad bay u sarreysa meel qaarkoodna tayada aad bay u hooseysa waxaan rabnaa waxbarasho sinaan leh inaan dadka wada siino waxaan rabnaa ardayda dhan wiilasha gabdhaha dadka haddaa labadan dhan waxa lagu waashay gabdhaha gabdhaha laakiin wiilal badan aan naga dhumooyaa jiro marka waxaa rabaa waxbarashada wiilasha iyo gabdhaha inay u sinaato munaasabada oo ahayd mid ay wasiiradda xilka kula wareegaysay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo waliba inta badan shaqaalaha wasaaraddaasi munaasabadaasi xil wareejinta oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada mudane kuraase waxa uuna sharaxaad ka siiyey wasiiradda cusub waxyaabaha u qabsoomay wasaaraddaasi weliba sidoo kale caqabadaha horyaala waxyaabaha muhiimka waa rabo saanka inaan dardaarto waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashadu dhibaatooyin aad u xun badan baa haysta adigana kusoo food saarto waxa ugu horreeya waxa weeye hantidii ummadda Soomaaliyeed hantidii ummadda Soomaaliyeed waxa weeye gacan bay ku jirtaa dowlad iyo xukuumad wax ka qabatana lamaan waxaad ogtahay oo aad ka warrabta iskuulaadkii aan u hadlay mashaaric laga hordhiso inaan banayn weynay hal sano hal iskuul inaan magaalada ka banayn weyn dhibaatooyinkaas waxaa u sababa oo keliya waxa weeye xaafiiska xeer ilaaliyaha iyo xaafiiska gobolka banaadir iyo kuwa amniga u sababa sababtoo ah marka warqad la qoro sharci la qoro ciddii fulin leedahay iyagu wey fulintii bay laada dhibaatooyinkaas waa dhibaato taagan waxaana ugu badan oo dhibaataa oo haysta waxaa ka mid ah jeneraal daawud baa ka mid ah kuwa badan oo kaleeto hadda lagu dayactiray oo laga yaabana si dadban nin gacantaada looga bixiyana waa jiraan oo ugu horreeya 15 million aan kuu sheego marka waxaa weeye dhibaatada ugu weyn ee ku fudsaami doonto waxa weeye boobka ku socda hantigooda
qaar ka mid ah golaha wasiirada cusub ayaa wali wada la wareegay xilka uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaana wali harsan wasaarada kale aan wali si rasmi ah u la wareegin si ay u dhaqaajiyaan hawlaha adag ee hor yaalla Maxamed Ibrahim Gaabo Royal TV Muqdisho munaasabada ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee cadaaladda ee dawladda Soomaaliya iyo wasiirka cusub ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin oo ka mid ah xeerarelyaha guud ee qaranka ee dawladda Soomaaliya waxa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha Awes Maxamuud Jilco munaasabadan ay xilka ku kala wareegayeen wasiirada cadaaladda iyo dastuurka ayaa waxa ka soo qayb galay kusimaha ra'iisul wasaaraha xilibaano xeerlaaliyaha guud ee qaranka hanti dhowraha guud ee dawladda Soomaaliya garyaqaano iyo xubno kale oo munaasabadaasi lagu casuumay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho wasiirkii hore ee cadaaladda iyo arrimaha dastuurka mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa ka sheekeeyay waxyaabihii uu qabsomay muddada uu xafiiska joogay sharciyada kala toob ee runtii hadda diyaarka ah aad u muhiimsan waxaa ka mid ah xeerka nidaamka garsoorka xeerka nidaamka garsoorka ee aynu haysanaa midna wakiil 62 la sameeyey midna wakiil 74 la sameeyey markaa dib u habeyn baa lagu sameeyey wada tashi baa loo sameeyey haddana waxaan rajaynayaa golaha wasiirada shaqooyinka ugu horreeya ee hor yaalla inuu ka mid noqon doono dastuurka oo isaguna arrin muhiim ah oo aad iyo aad u muhiimsan waxaan ku guuleysanay muddadii halka sano ahayd ee jirtay in uu yeesho xeer iyo inuu yeesho guddigii madaxa bannaana ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka sidoo kaleeto golaha shacabka wuxuu ku guuleystay in la sameeyo guddiga la socodka ama oversight committee marka maanta wasiirka waxaan ugu bishaaraynayaa cusub iyo asxaabtiisa ee wasaaradda dastuurka in hawsha dib u eegista dastuurka ee adihii samayn lahaa inay dhammaystiran yihiin hawsha dastuurkuna ay tahay hawl aanan sugi karin in waqti kale uu ka sii muuqdo waxaan isku dayday in guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka ay isbartaan wasaaraduna inay qayb facilitation badan ay u sameyso sidii hawsha loo samayn lahaa waxaanu diyaarinay is-afgarad ka dhexeeya hay-adaha dowladda ee habka dib u eegista dastuurka loogu samaynayo oo aan rajaynayo wasiirku inuu ku guuleysto maalmaha soo dhow inuu la saxiixdo qaybaha kalento ee ay khusayso arrimaha dastuurka gaar ahaan guddiga madaxa bannaan oo hadda jooga xubnihiisa ay joogaan iyo guddiga la socodka iyagana xubnihiisii ay dhammaystiran yihiin oo ay joogaan dooni maayo inaan ka hadlo ahmiyadda dastuurka ay leedahay maanta waxaa inala jooga kusimaha ra'iisul wasaaraha laakiin higsiga aynu leenahay ama dadkeennu ay leeyihiin ee 2016 dastuurku waxa uu yahay asaaska uu ku istaagi doono maanta markii sanad kadib la eego wax badan ayaa inoo hagaagsan xataa markaan wax kale aniga kasoo tago xafladii xilka laygu wareejinayay oo wasiirada qaar ee maanta jooga ay joogeen kolley tama ka dad badan dadkan waxaan u malaynaya maanta inay ka farax badan yihiin saa soo maa waxaan jeclahay halkeena nooga mahadceliyo run ahaantii intaan mahadceliyo wasiirka cadaaladda cabdullaahi axmed jaamac ilkajiir ayaa sheegay in shaqada uu halkeedii kasii wadi doono waxaana uu holwadeennada ka codsaday inay gacan ku siiyaan siduu ku guuleysan lahaa arrinkaasi halkii aad kaga tagteen inaan kasii wadi doono haddii aan layadhi legasigiinnii muxuu ahaa inaanan xoorin inaan halka sii wadi doono shaqaalaha wasaaradda iyo lakaliyayaasha iyo muxuu ahaa khubarada waxaan ku rajaynayaa in iyaguna si fiican noola shaqeyn doonaan haddii ilaahay idmo oo aanu kamahaas qabsan doono waa run cadaalad waa tiirka keliya ee muxuu ahaa haddii ay burburtona uu xumaado dalkao dhami haddii ay hagaagtana ay hagaagaan dalku u hagaago marka waxaan ku rajo weynahay dalalka burbura waa lagu yaqaanaa muxuu ahaa cadaalada ay ka bilaabantaa inay burburto haddana waad kii uu faraxsheegayo cadaaladda waa laga sheegan jiray laakiin meel fiican bay soo gaarsiiyeen halkaa inaanu kasii wadnaan ilaahay ka rajaynaynaa shaqaalaha waxaan ka codsanayaa iyo khubaradaba sidii aad faarax ula shaqeyn jirteen iyo si kasii badanba inaad noola shaqaysaan aniga iyo fahmo muxuu ahaa annaguna aanu noqono muxuu ahaa raggii idinla shaqeyn lahaa oo bolosi hagaagsan ood ku dhaqantaan idin dhigi lahaa idinkuna hogaamin lahaa
أويس محمد جلعي رويال تي في مقدشو. مروضا مدحوينها الدولة الصومالية وسيرها كترسل الدولة إيو سفير رضا قار كميدا ودمضا عالم كأفريا ودن كصومالية أي واحد تعسي أي كترين غيريد إن أحد انتلا هذا إدوان كنت متقدميه بارلمان كأودن كجبوتي وريهنا أويس محمود جلعو أي واربحين تورك هينوغا صدري مقالة مقدشو. مروضا مدحوينها جمهورية فدرال كصومالية سفير دلالك إيران يشيناه أفريا دلالك صومالية وزير كترسن حكومة عصب حليبانو يا قويهانو أيا ما تبوغن يي سفارة دا الدولة جبوتي كل هاي دلالك صومالية سأي تعسوه ديران قدوميها بارلبانك جبوتي داود أرنيتو علي ودوانكو غيريو دي مقالة دا نيروبي عاصمة دا دلالك كينيا مسؤوليين تن أيا سحيح أي بوغ عصب أو يالي قده سفارة دا وحنا شخص والبؤ بوغن عصب كو قرية دنبال تعسيه او درايو شعبك اي مدح دا دالك جبوتي سفيرك دولة شيناها وفريه سوماليا ايا اساقو او كوهد لي افك دالكينا سوماليا وحو تعسيه دراي بلشد رير جبوتي سفيرك شينا وفريه سوماليا وكوهد لي مقع سفارة دا شينا يوكي غبا وحن تعسيه درايا قويسكي يو هلا دي مرحون إدريس أنارود علي قدومي برمانكا جبوتي أو كريودي مرهونكا جندي فردوسا علي حكس أورابيو قويسكي يو إهلا دي كباحنا سمير يو إيمان حكسيو أمين أمين وزيرك قرشانتي إسكاشيك عالميك عبد الرحمن شيخ علي عينت إي وزير دا عافمات كحكومة دا فدرالك صومالية حاوة حسن محمود أيا كمد أها حبناها قولها وزيرة ديري دنبال كتعسي ذا وحن هلكن تعسي وقد ديريا ورالها يدولو دجبوتي قريد نحذين تلا يقتمد الله ونحرستي قدومي بارلمانك دلكاس إدريس أرناؤوت علي وكمدها مسؤولين تهوا وين دلكاس وحن قريد سيقار وتعسينا يا أهل كيسي قرابة ديسي سيقود نوحا وتعسينا يا ورالها دولو دي ضدكان ورالها نهاية جبوتي oo sida la og yahay dhowr ilaatankii sano ee dagaalada iyo colaadaha haysteen heel iyo hoob la garab istaagay dadka iyo dalka Soomaaliyeed ee waxaan leenahay Ilaahay marxuumka ka waraabiyo jannadi firdaws Allah ka waraabiyo intaasi tirayna la u diraya ee dadweynaha ee dawladda Jamhuuriyadda Djibouti garidii naxdinta lahayd ee ku timid ee gudoomiyaha baarlamaanka ee dawladda Jamhuuriyadda Djibouti mudane Idris een abroad ali waxaan ilaahay uga barayaa ehladii iyo asxaabti uu ka tagay inuu samreey iman ka siiyo isagana jannadii firdaws ilaahay ka waraabiyo amiin amaasintii marwada madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn tacsi u dirtay madaxda iyo mujtamaaca reer Djibouti iyadoo Allah ugu baraday in jannada uu ka waraabiyo Daud Arneto Ali gudoomiyihii baarlamaanka dalka Djibouti oo dhawaan geeriyooday aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda waxaan u dirayaa tacsi madaxweynaha Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa qatra Xayid ga geerida naxdinta leh ee ku timiday raisul baarlamaanka Djibouti iyo guud ahaanba umada Soomaaliyeed ubadkiisi xaaskiisi guud ahaan umada Djibouti iyo Soomaaliyo dhan Ilaahay samariyo iimaan ha naga siiyo dowladda Djibouti waa uga tacsiyeynaynaa annaguna waa isaga tacsiyeynaynaa geesi naga baxay buu ahaa hiil Soomaaliyeed oo naga baxay buu ahaa Ilaahay naxariistii jannada siiyo inna lillaah wa inna ilaahi raajicuun Aweys Maxamuud Jilcow Royal TV Muqdisho munaasabad ballaaran oo xisbiga mucaaradka ah ee u cid ee Soomaaliland maanta ay ku qabteen magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbigaasi waxaana ujeedada munaasabadaasi ahayd in dhalinyarada ka tirsan xisbiga mucaaradka u cid ee Soomaaliland horumarkooda looga hadlo wariyeena Faisal FIFA ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Hargeysa I'm
مناسبتاني أعيد نذاك سوقيب قال إن تدوين التربضن أو ككل سعودي دجموين كله إلى باتك تون يدجم ذك على باح مجال درجيسا سمر كان لوجو تلاجلي اللوجو ده فرو برامج لوجو مجا دري برامج ككوب إنت دلني رضا ويسوق بن قابين مسؤولين توجو سر سر السحس بيجا معارض كيوعد أي لوجو قبته تلستار بجو سم مجال درجيسا وعندك سوقرين بك هذا سمر كان دنكو دا صدوه برامج كان حبنا كمدا دلني رضا ككل سعودي دجموين كله إلى باتك تون يجا على باح أكتر سنة حس بيجا معارض كيوعد حس بيوعد هؤلاء يرك يدل يروى وحنا نقول ترى قال لي إن إنه سكوب رنا بسم الله الرحمن الرحيم أنا بمعنى دمية اللي هي لا تكشون هذا إن يريد كتات أكتوبر ما مشكلة هي لا تكشون إنه بريان سوودني وحنا نقول ترى قال لي ما مدة دشنتي سريع نقول ترى دشين لاين ديك مدة اللي هي لا تكشون أيام نقول ترى قال لي لا بد تنمو اللي هي لا تكشون يقع على اللي بعه واحد حاجة أيوه دومي خلينا جي دكمة تعلبة أحس بيقومي أنتي واحد وشود يوريتي سواء بدن أولد مركز عركي مدبنا وشغيه أحس بقام خلني مركز عركي إنه واحد قبض لعن لأن يردي أي تاني ويسو إنه يردي بعد هذي اللي قدوني إنه هو مريت هذا اليرة أنا واحد همسين للسماي حسوقة يترتريدا يعني بترك هذا اليرة sidoo kale waxay sugnay halkaasii ka hadlay Cali Maxamed Yusuf Cali Guray gudoomiye ku xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ayuu ciid inta markaan dhaafo Soomaalidu waxay tiraahda nina duulu ku dhex jooga nina dadashu ku dhabarta in Soomaaliland maanta waxa cunaha kaga duwan oo hareeraha kala haysta oo sida kofanayaasha iyo shirinta meel walba kaga degan intii dooniga u dhex joogtay ee lacagurursiga iyo boobka hantida dadweynaha iyo dhulka iyo guryaha intaasuun u dhex joogtay oo aan labadii halgan midna la kulahay halgankii hore ee aynu ku xoreynay iyo halgankii dambe ee aynu qaranka ku dhisnay gabagabadiina waxaa kulankaasi soo afmeeray isla markaana faahfaahin dheeraad ka bixiyay ujeedada gaarka ah ee laga leeyahay kulankan iyo sidoo kale doorka xisbigoodu ka qaadan doono kobcinta dhalinyarada musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ayuu ciidaa qoyan Jamaal Cali Xuseen sidoo kale musharaxa jagada madaxweyne ku xigeen ee isla xisbigaasi u ciid Professor Cabdirashid Xasan Mataan oo baahan qabiyatir la qabiyatiro waxaanu ku qabiyatirna kaliya waxa weeye in aynu baabudaajidana wax ku dhisano isbiyada gaajisano si ay u samaysano maamul hufana ay u doorano dawladdu waxay u looda baahan yahay waxana ugu baahay badan in dadka yarta oo iyagu rabay inay gaari karaan nolosha waana waxa ay dawladdu u taagantahay kuwa qabiya waa kuwa kuwa cusub biyana waa kuwa وقوم تينا واحد لقى هلا إيه دك تدي بربر الأوريش أيا لقى هلا قط بقى سو قط بيجي وقوم تينا نقال هذا الكين بقول كي بس يديت ويقول كل عني هاي دك تدي بربر أي كل عني ما دا ودك تدي بربر كل عني هاي نورشين دك تدي بربر كل عني تسيوي دك تدي بربر ودك تدي مهيمة والله فدا مرتين نقال على الشمال الآن وانا مهيم وحا لقي يلاقي انت كده بردها ايه انا اي نقول قول يرو حب اللي سيين اما قول يرو اللي يلي سيين الله وانا ما دولة قل يدو اي قول بلو بحسين ودوك تينو مكي او دوك يتماضي دولة دي لوريكي اي بريه اي تماضي اي سكو في بيين وكي كده بتك تيك دونا ولي ولبا والمياه راكي دولة تريد ورشدي الله يركايا معمول كاريوين تطمسين oo kulankan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee noociisa isla markaana lagu talagalay in xisbigu ku dhigrigeliyo dhalinyarada ku dhaqan degmooyinka 26 Juun iyo degmada Gacaliba iyagoona masuuliyiintu tilmaamay inaanu hayn kan kii ugu horeeyay isla markaana noqon doonin kii ugu dambeeyay ay si amba qaadi doonaan barnaamijyo ana oo lagu dhigrigelinayo dhalinyarada waa Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA telefishanka caalamiga Royal TV magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland Dr. Saadiq Eno ayaa maanta tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaasi oo ka hawlgali doona gobolka Karkar waxana munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Qardho warbixinta ay nooga soo diray wariyeena Yahya Nuur Muumin
وزيرك وسارة عافية مات كدولة بنتلان دكتور سادة غينو يوفد بلاران أو كسعود وسارة دي سياسو غاري مقالة قردو وزيرك أي أتابر وفراي شقالها عافية مات كيكاول غلا حرومها عافية مات قبل كاركار كاسو سعون دونا مددن لبا مالموت فرتان كحفلة دان تابركا أي واحا كسو قيب غلا شقالها عافية مات كيسدو كلي مامول كدقمة قردو فرتان كشركه وحا كهاد لا يسدوها وساره عافيمادك غوبلكن كركار ليبان يوسف احمد غير وحنا اوربخين كوبد سيي وزيرك عافيمادك بونتلان وزيرك وزاره عافيمادك دكتور صادقينو يا غاسيمات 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 يا شو وزاره عافيمادك يو ود احان شغاله عافيمادك غوبلكن كركار يدير موينكي سبا walaal yar waxa sharaf weyn yahay inaan ku soo dhaweeyo munaasabadan oo programkan wada marmud soconaya oo aynu kaga hadli doono waaqabadkii sanadkii tagay 2014 isla markaana ay ku eegi doono ama ku qorsheyn doono waaqabadka sanadka soo socda duqa degmada qardho ahna gudoomiyaha golaha deegaanka maxamed saciid ciise guul hoggaamo ayaa dhankiisa soo dhaweeyay howlaha wasaaradda caafimaadka ay ka qabatay xarumaha caafimaad ee karkaar ee barnaamijka dawo bujeedada waxa weeye in lagu qorsheeyo barnaamijka shaqooyinka 2015 ka wala balangareenayo wala balangareeyay la soo bandhigo waaqabadkii 2014 ka waxaan noo qabsoomay waxaa inaga dhiman ee runtii mar hore ku dheeraado suuud bana baa joogta waqtiga koobayay waxa soo raway goobaha dhalinyarada maasara kisha caafimaadka goobka heerdi boo yahay goobba oo yimid maanta halkan runtii barnaamijkan labada xisaahi waa barnaamij oo qorshihi iyo dibeedidi waxaan soo qabanay marka soo waxa raa marka maadaama aanu hay dadka innovation jooga danayaashi ama stakeholder riski ama dadka waxa weeye hawsha waxa weeye lafdhabarta waa ee isu dugle waa qaado contribution oo bixino waayay aqbalaha inoo soo marinayno noqdaan 10 ay barmay adiga aad ku maadinayaa gabagabadii waxa qaatay hadalka wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr. Sadiq Eno waxana uu amaanay habka xarumaha caafimaad ee gobolkan Karkar ay u shaqeeyaan ee gobolkan Karkarna wuxuu nasiib u yeeshay inuu mashruuca isagaana helo idinkuna aad gacanta ku dhigtaan waxa guusha dhaliyay waa idinka facility un baad heshay mooye guusha iyo amaanta gobolka oo basically sikar ku yeeshay ee adeega isaga idinka weeyo waa idinkaan hadda hor fadhiya iyo dhalinyarada kale oo idinka maqan oo idinla shaqeeyay waxa wax lagu farxaa in gobolkan WHO ay u qaadatay basically sikar ka systemkiisa uu shaqeeyo role model waad madashan baan u maleynaya wax badan hadalkaas saddex jeer buwan afkiisa ka maqlay ninkii tagay magaciisa maxuu ahaa odagii Benford odaga ka goorsi xilka lay dibay wasaaradda waayay arigaas ugu yimid tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood waxa ka soo qayb galay shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala shanta degme ee hoostimaada gobolkan Karkar Yahya Noor Muumin telefishinka caalamiga Royal magaalada Qardho Mareeyaha dekedda Barbara oo shir jiraayay ku qabtay maanta magaalada Barbara ayaa waxa uu beeniyay in shirkad loo leeyahay si private ah lagu wareejiyay maamulka dekeddaasi wariyeena noo soo warama magaalada Barbara Cabdiraxmaan Maxamed Ciige ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya Mareeyaha dekedda Barbara injineer Cali Xoorxoor oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa dekedda Barbara ayaa beeniyay warar ay baahiyeen warbaahinta qaar ka mid ah oo sheegayay in dekedda Berbera shirkad bareefada lagu wareejinayo waxaana uu si cilmiyeysan u sheegay in dekedda Berbera ay u baahan tahay maalgelin horumarineed aan halkan igu soo celiyay warday mala awalho iska beer abuur ho hadal fara badan ho oo warbaahinta ka baxay maalin dhaweeyo laga hadlayo barnaamijki horumarinta dekedda oo la beddelo xag kale loo rumeyay aan ola digay meel laga dhigayo wax si qaldan loo maamulayo oo kale waxa uu mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada oo ah wasiirka kuma
كده كده هوستك تو وسونا عشان ساعات واحد لي حشرات واحد لي آخر كاس مركا أنت إيشوك إيش بحوي يعني الحمد لله أنا خلك هالمرة بعد كعدينه برامج كدولة قعدت كوه سب دكتور خصاب سن خصاب سن هرمارين تيد ورتوا الفلوم أتمنى إحنا على وهرمارين أنت اليوم ده ما شيء بحوي يعني أنا فعلت كدكتور خير سوماليان أولاد هاي إن لا تبغى تجبره أما اللي تجبره أما اللي بعده تجبره لقى ديكو international world class facility أو هر عالمي أو هكذا دكتور ما أنت مريا كاسنا مالجرين تروح لقوا بحنا هاي وايو بس تكيره دورو ما مشو مال لعكتين تالي كبر قوي كرت وانا تكلم لك تنا والله عقلي راضي ودو تكتبو جلسو ودك هاي جلسي منافعات كذا نعبد نظام كالسكوب سن يعني نظام كأمرين أنا وحويان ونظام عالمية وسكوب شال ماذا حويان ولا برامج كاس حويان هرمرين تا كده يصفها أقول عسر الله مريو أيو أنا كنت بتشوفنا أركا لواط مخصصة وشجوا حويان برامج واحد كم إذا فريزون فريزون هم هذا هبتن إذا لوح هذا يحل كنا دكت قلبت كحكته أو لا تكيلو مترولين عاية شنا شريتون كيلو مترولين عا أو بلوغ إن لقال ليكو مال أشاني بكو أما ستة كسومالي ذاك لعكت هاي أي مال قليان way ka dhisan een abu warshado dheelo een isbitaalo een storage een yasu duuritu suuqsa sidoo dubay ay wax ka yibsadaan geesta kalena waxa uu maareeyuhu sheegay inaannu ahayn in hab qabiil dekeda berbera ku maamula arkaa meesha ku jirin wax weeyaan anigu markaan ahay ama مركز على الحورة هاي نين كاب قبيل نين قبيل دوصل ما هي قبيلة مشى واللي جا قبيل وما شقير قبيلة مشى يمكنين كده نقل ما لها وحلا قريبي ده وقت جسمال لان العساسي عبد الرحمن محمد عجاه تلفزيون كعالم جا رويال مجلة بربرة qaar kamida wax garadka ku dhaqan gobolka Awdal ayaa waxa ay ku baaqeen in dadka ku dhaqan gobolkaasi Awdal ay ka qayb noqdaan diiwaangelinta Somaliland wariyeena nooga soo waraa magaalada Borama Ahmed Barakaale ayaa warbixinta warka ino soo diray diiwaangelinta madaniga ah oo in muddo ka socotay guud ahaan ba Somaliland ayaa gobolka Awdal oo kamida gobolada ugu weyn Somaliland ayaa intii diiwaangelintu ka socotay waxa uu noqday gobolka Awdal mid ayna diiwaangelintu ugu dhicin sidii loogu talagalay hadaba salaadinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland waxay bulshada ugu baaqeen inay dadku qaataan kaarka diiwaangelinta oo iska diiwaangeliyaan goobaha ay ka socoto diiwaangelintu waxana ay salaadinta xukuumadda ay ku dhalileen oo ay baaq u direen inay soo biiriyaan goobaha diiwaangelinta ee loogu talagalay gobolka Awdal iyadoo aan la geynin deegaamada iyo tuulooyinka ka baxsan magaalada Borama ee ka tirsan gobolka Awdal oo ay ka mid yihiin dadweynaha deegaanka Cabdigeedi oo iyagu ka tirsan degmada lagu haya ee gobolka Awdal isla markaana dhawaan la geeyay diiwaangelin ka socotay gobolka Morodiche halkaas oo ka dhacay buuq sababay in halkaas laga direeriyo dadkii diiwaangelinta watay oo ay ka dagaalameen iyadoona gobolka ay ka tirsan yihiin ee gobolka Awdal aanan la geynin diiwaangelintii loogu talagalay waxaan ni sheegaynaa markaan wareysanay wasaaradda arrimaha gudaha oo kale ina noo cadaysay in diiwaangelintu sanaduuqda maanta boorba dhexe taalay ku dhan in la baahin doono in dhawaan ka soo bixi doonaan magaalada ay degmooyinkii tagi doonaan sida gobolka Seleen Lukaya Bakki Sayil Cabboon Burjeed Dila magaalo Cad ilaa Cirshax oo deegaanka gobolka Awdal inay tagi doonaan waxay nagu boorinaynaa isdiiwaangeliya fadhigana ha laga kaco waxa weeyaan si fududna hal isku diiwaangeliyo wixii dantiina ee ka mid tahay diiwaangelintaas koob diiwaangelintaas maanta socotaa ee ka qayb gala magaalada wari uma soo direen dareers wari uma soo direen way taala ka laga qayb gala hal isdiiwaangeliyo
هلا دم يستيرو هلا كاتو هلا يستيو انجليو وراغانا نوشلنا هلا كاتو وحلي هاي تدوينا هذير بوربا يوفو دابا سومالا وحلي ديوان جرينت مدنه فايدو وين بيو تايقفتا وين ليستيو انجليا وعقرون شاقيا دليا رضا هيا واحد لقد دعيه تيري قلدن اما ارن قلدن بلقد دعيه أول لي إنها الله صور ياهو هذا هو ملو ما بيحكي وحلا يا وحاسي وحوق كجرا مجرو وتدور يا إلى ديوان قلنا ويقام بها ولها كجرا طلع هذا وحلا يا وحاسي وحلا وحوق كجرا مجرو إس ديوان قلي وحوي مدة وحلا أنا هلا صوب حد ديوان قل هل إس ديوان قليو ير يوين ب ردي أو مفوها وفصح يوم الحرف أو فصح يوم رجيو دمر إن يستوى كليان ومفوها أي قايتان تاي سردودا وأيضا تسيكي كاركي أن قادت تغلي وي كي لبو قنصري وي كي أدوح كل قرية سوي كاد هدو مفوها شقد أخوين إسا أما مواد اللي مدى من لبو كرني وي تولد الصمال الآن مالتي لبسي شقالة شوها ما في سامي جيجي ما هي سنة للي سيدا سافر ضيبا نحجو سيدا سلو جيجي سيدا سلو نجل سلي مالتنا هل كان كجوب نوا دوكتيين أقولك اللي فينا تطق عطنا مر لبعض إذا هو يديه نشيين إيه على الغور قاطه وحقنا أتخالهم ويدان أقولك اللي فينا دكين عروتيننا هو هرسيدنا إني نقدان إذا ديوان لهين قرا قوس لهين أم ودن يهين أبو قال فينا فطر يا أنت ورد اللي يرد السوق اللي قوي هذا فرينا كسب حيط الله ترى يعني جاي يورب الدنيا دن إيد أوفتا دولي هنا ريستريش بيلي عد بلا سمرة وعالم كويس كصحته ما جرتوا تازروا خرافات وي رياض بين طالع سقبحه اللي استوى قليه الله صبحه وحارد كذب لنا وانت تقول صلنا وانت تقول علينا وانت تقول تذكيننا إن هذا كذا هو غار أسان أو مغشان أو فضاتان أو استوى قليسان أو عروري بدخينا كان تازو مكينا يهلا شوريا يلا يرم حاجة كمان ورب مصطفى كني هسيجنا لنا وتكنا لنا أحمد فارح برخد أحمد بركة على تلفزيون عالمي رويال بورما. مأمول كدق مدة شهر قبل كشبال هذا الدحيح أي وح أي شيء جان إن أي وذان قرشة أي كل سيان حرم الله جو تلاقى لي إن الوقب تشرر كووين هي اللدون هي إن كدعان مقال هذا شهر قبل كاسي شبال هذا الدحيح آدم حسين داود أي وركاسي نوفا فاهيني. حسن برو بعر او اه قدومي كوحيقين كاريمها بلشادة اي مامل كدك مدى جوهر ايا اسيقو الله هدلي رويال تي في وحاو شاقة ان مانتا اي بلابين اسمها لبا هول او نوع الشركة او شاقة ان لوغو تلقلي ان بلشادة كودقان مقالدة جوهر اي كلاما كو قاتان اسلامار كان اي هرقلن اسد اسمها هول الكاسي هاي ادا دنقود ان مانتا او اي بشوكو هاي شان يطوبان كي فبروري waxa maanta golahan ee hanuuninta ee xaafada kulmis laga dhisayaa laba hool oo waaweyn loogu talagalay in shirarka lagu qabto oo ay noo hirgelinayso ama qabanayso hay'adda la yiraahdo DRC ee waa ugu mahadcelinayna muddo badan bay soo wadday hawl badan umada ay u qabanaysay waa ugu mahadcelinayna insha Allahu ta'ala maalmaha soo socdana waxaan rajaynayna in ay soo gabagabowdo hadii ilaahay dhinaca kale xasan barow bucur ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada jawhar in ay ka feejignaadaan dabeylaha xoogan ee xilligan ay ka jira deegaanka kamid ah gobolka shabeellaha dhexe kuwaas oo sheegay in ay fududeyn karaan dab in uu waxa kale oo janiskan uga faa'iideysanaya waxa la jooga xilli jiilaal ah dabeylo badan jiraan waxaan leeyahay shacabiga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada jawhar afartii saxaafadood ee hooyooyinka inay ilaaliyaan xakameeyaan dabka sababtoo ah dabeylo farabadna way jiraan hadii isagoo dabeyl jirto gurigi la dayaco dab waxa laga yaabaa dab farabadan inuu magaalada ka kaco sidaas darteed ilaahay ha naga hayo waxaan leenahay waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee reer Jowhar in ay ilaaliyaan ay ogaadaan gacantana ku hayaan xafidaan
سيكاس تباهاتي هايادة دنقود اياد اسموين كالدوان وحاي كودا قداها دكمادة جوهر يضا او دوانا داقاح ديكتاي ديبو دايعتير لغو سمين ايو غرانكا كوبادة كوليغا اياد دكمادة جوهر ورانا يوسورة قلسي دسمها كوانكا هيلبكا اياد دكمادة جوهر اذن حسين داود رويال تي في جوهر سعوفيين تاكو دقان مقالادة قاهرة اي ودن كمسار ايا واحا اي سمايستان ارور اي كومي دي سيهين سعوفيين تاسي سيدا واربحين تاورك اي نوغو صادر وريهن هل كاي نوغو صور لما حفلت سوين لو سو قمن قابيي او لوغو دواقي ارور اي كومي دي سيهين سعوفيين تسوماليات اي دلكن مسار ايا واحا اي كدع دي مقالادة قاهرة اي حارون تو دلكن مسار waxa xafladan ka soo qayb galay ururada bulshada qaybaha kala duwan ee ku sugan magaalada Qaahira aqoonyahanno arday wax garad diblomaasiyiin ganacsato culimaa u diin waxaan xafladan hadal kala duwan ka jeediyay marti sharafkii ka soo qayb gashay xaflada oo dhamaantood soo dhaweeyay ku dhawaaqista ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Masar sheegayna in baahi weyn loo qabay ururkan Daawud Cali Sheekh waa qabiir dhanka arimaha saxaafada kana mid ah ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Masar waxa uu ka hadlay saxaafada iyo bulshada waxa ay tahay dabcan dunida aan hadda ku noolnahay waxa loo bixiyay loogu magac daray casri al-aalam yaani dunida warfaafinta iyo macluumaadka waxa soo baxay in loo bixiyo warfaafinta inay tahay awood afaraad taasna la isaga bixin waxa loogu bixiyay saameynta bulshada ay ku leedahay wadan markii afgambi uu ka dhaco militarigu wuxuu aadaa wasaaradda warfaafinta si uu u qabsado idaacadda iyo TV-ga xafladani oo ahayd mid si weyn diirada loogu saarayay in ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Masar ay kaalin weyn ka qaadan doonaan isu-soo-celinta iyo isku-xirka bulshada ku nool Masar Cali Umar Afra Cali Bashir waa diblomaasi sare oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Qaahira wuxuuna ka mid ahaa marti sharafkii ka soo qayb gashay xafladii ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Masar wuxuuna ka hadlay muhiimadda ay bulshada u leedahay saxafada bacda salaam kadib runtii wax badan oo dhihlay horey baa loo yiri saxafadan sidaad ka warhaysaan saxafada adduunka markii iyo saxafadeena dalka hadii la isku barbar dhigo runtii farqi weyn ayaa u dhaxeeyay maanta saxafiga Soomaaliga ah gaab ayaa ku dhacay ma helin muddo 26 sano ah wax tababar ah ama wax khibrad ah waxaan hadda caawa maqlay gudoomiyaal tiro badan ha jiro oo aad u tiro badan ma garanayna waxay qabtaan sababtoo haddii dadkii matalayaan ay tahriibayaan weyn gudoomiyuhu saxsilaa ugu dambeyn waxaa madasha xafladda ku dhawaaqista ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Masar soo xiray gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Masar wariye Cusmaan Saxnuun oo ah wakiil wareedkii idaacadda VOA ee Qaahira dhabahantii waxaan marka hore u mahadcelinayaa diblomaasiga ka socda safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Qaahira Ustaad Cali Umar Afrax oo dadka ay u yaqaanaan Cali Bashir sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa sheekheyna isla markaasina ah culimada Soomaaliyeed gudoomiyahooda ee magaalada Qaahira Sheekh Cabdiwahaab u furo waxaan kale u mahadcelinayaa oo mahadnaq ballaaran aan u jeedinayaa xarunta Safwag gaar ahaan gabadha ama haweeneyda madaxda ka ah doktoraysa Naseexa Axmed Cabdi oo aan anoo ku hadlayay magaca ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed aan u mahadcelinayo hoolka ay noogu deeqeen sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay guud ahaan anaga ururkeen wuxuu aaminsan yahay in Soomaaligu ay tahay shan oo geeska Afrikana Soomaali ay leedahay oo uusan ahayn dhulka Soomaaliya maanta inuu uusan waqooyi iyo koonfur Soomaaliland iyo Soomaali kaliya aysan ahayn oo dadka ku nool Gaarisa waa dadkanaga dadka ku nool Jigjiga iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jabuuti waxa soo noqon waxa weeye ururkeen wuxuu aaminsan yahay in dhul Soomaaliyeed uu yahay qadiyadoodana hal ay tahay afkoodana hal uu yahay siyaasadooda iyo diintoodana ay tahay hal sidaasaan aaminsanahay inaad ogaataan oo nin Cabdulaziz Sheekh Ibrahim Al-Adala Royal TV Al-Qaahira warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkiyood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdi Salaad inta warkan warka xiga ku kulmi doono dhamaanteen waxaa idinkaga tageynaa sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi